Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wa qadine, dasturka wa qadine. Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wa qadine. دستورك وعديني كلانتي وعانو واناكسن دقستيال كسور دوادا برنامج كيني براشادة دستورك جمرد سوماليلان لحظان كي داد كايغو داد شيرين واهين إيا الدولاد عالان لي داران كي نقاضا دالو ناقاتورة ديبولا ناقوشة ديناني وادير دستوركاني iyada dabarilaashay casharkeenii lixaad dhageystayaal waxaad ku soo barateen qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga suugaanta hidaha iyo dhaqanka qodobka 17aad caafimaadka iyo qodobka 18aad oo ka hadlaya deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka casharkeena 7aadna waxa aynu ku qaadanayna qodobka 19aad oo ka hadlaya daryeelka qaybaha bulshada baylaxsan dowladdu waxay xil iska saaraysaa caafimaadka, daryeelka, xanaanada iyo waxbarashada hooyada, dhallaanka, naafada cid xanaaneysa aan lahayn iyo dadka aan xiskoodu dhammayn ee aan lahayn awood iyo cid kafaala qaada. Qodobka 20aad oo ka mid ah casharkeenana waxaynu ku baranaynaa shaqada, farsamada, daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha. Faqrada 1aad shaqadu waa xaq u leeyahay kuna waajib ah muwaadin kasta oo gudan kara sidaas daraadeed dawladdu waxa ay xil iska saaraysaa shaqo abuuris iyo tayeynta tababarada shaqaalaha faqrada 2aad ka shaqaysiinta caruurta iyo haweenka shaqeynta saacadaha habeenimo iyo goobaha shaqada fasaxyada iyo saacadaha shaqada waxa qeexaya xeerka shaqada faqrada 3aad shaqaaluhu waxa ay xaq u leeyihiin mushahar u dhigma hawsha ay qabtaan waxaana qof ahaan iyo urur ahaanba gorgortan ay la geli karaan loo shaqeeyaha waxaana reeban shaqada oo la isku khasbo 4 dawladdu waxa ay ku dadaalaysaa in ay ka dhaxabuurto shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha is-afgarad iyo xaqsoorid iyada oo sidaas xeer ku soo saareysa faqrada 5aad shaqaalaha dawladdu iyo xubnaha ciidamada qalabka sida waxay xaq u leeyihiin gunnada hawlgabka iyo kaalmada bukaanka ama shilka iyo kaalmada qofka naafooba oo xeerka waafaqsan 6 dawladdu waxa ay horumarinaysaa habka taakulaynta caymiska iyo badbaadinta shaqaalaha waxaana xoojinaysaa hay'adaha ku shaqada leh dhegistiyaal waxaan ku koobi doonaa casharkeena 7aad oo aad ku baranayseen barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo intii barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waa sakriye iyo sahro idin leh sida iyo nabad galiyo bulshooy waa dastuurki tintana suuban bulshooy waa dastuurki tintana suuban dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni Shoy wa dasturki tintana suuban shoy wa dasturki tintana suuban dasturan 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 ka degni hobey hobey baligay hobeya obalo helle hobey dubkayn xirano hobey dasturkena barano hobey abaqno dariyelo hobey